waa munaasabadii labaad ee muddo 24 saac gudaheeda halkan ka dhacaysa bulshada magaalada dhuusamareeb qaybaheeda kala duwan sida haweenka dhalinyarada wax garadka iyo marti kale ayaa ku sugan halkan oo ay ka dhacayso munaasabadan oo lagu taageeriyay gudiga farsamada ee dhawaan uu magacaabay madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan qaar kamid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyay gudigan iyaga oo fariin u diray dawladda federaalka ah ee Soomaaliya bulsho weynta ummadda galmudug dhaqanka u ah afkoodi anoo ku hadlayo ka wakiila waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada galmudug oo meeshan fadhiyo sharafta leh gudiga farsamada iyo khilaafaadka xalinta khilaafaadka oo madaxda iyadii casiiska ahayd culimada ahayd cadaaladda ahayd kitaabka ilaahay wax ku dhaqayay kitaabka ilaahay fiirinayay aayadda ilaahay fiirinayay gudiga oo noo soo magacaaban soo dhaweynayna hadalkii waa soo gaabinaya dawladdan la hadlaya war deegaankaad u dhalateen waa laydin rabaa dadkaanu dawlad diid maaha weligoodna dawladna diidi iyadoo dawladdu u dhisan tahay oo calan leedahay oo dastuur leedahay oo maamul leedahay oo madax leedahay oo xildhibaan leedahay oo wasiir leedahay inta wixii oo dhan la baabi'iyey dawlad soomaali jacayl iyo soomaali jacayl aa gacanta laydinka saar war dadkaanu waa dulmi diid middiida kale waxaa laydinku diidan yahay oo laydinkula dagaalamaya dadka reer galmudug itus oo itaabsiiwa waxaan leeyahay itaabsii waxaad iga rabtana itus waxaan leenahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad gudiga doorashada gudigaas inta aan ka aqaano haddii aan wax ka sheego run ahaantii waa rag aqoon u leh shaqada loo doortay ka dhashay galmudug laguma keenin diyaarado kamana imaan gobol kale waa gudi laga fakeray aadna looga fiirsadaan dhihi karnaa looguna talagalay in si midnimo iyo samatabixin leh ay u badbaadiyaan galmudug hadalni yiri ku laabashadiisu waxba ma ahan oo waa la sheegay sidii hadalkii Cali dhoofo kale waxaan rabaa wax yar inaan u gudbo dowladda Soomaaliya ee federaalka war waxaad ballan qaadeen fuliya wixii lagu heshiiyey ballan fuliya waxaysan hurayn fuliya ahlu sunna wal jamaaca hadday doonayaan wax aan lagu heshiin oy kadib gadaal ka soo xasuusteen ka yeeli mayno doonina maayaan wax aan lagu heshiin adigu wixii lagu heshiiyey ummadda hayso marinina hana dagaalsiinina iyadoo nabadahaad u timaadeen dhagaxyo biraha ku dhex tuurinina wixii lagu heshiiyo runa aqbala inaad fulisaan xildhibaan shaacir sheegu oo ka mid ah xubnaha gudiga ee soo dhaweynta loo sameeyey ayaa ballan qaaday in ay si hufnaani ku jirto ay u shaqayn doonaan marka waxaan idiin ballan qaadaynaa maantaan iyo gudigaygiiyo saaxiibaday cadaalad daacadnimo walaalnimo galmudug sharaf leh galmudug magac leh galmudug muddo noo dhisnaataa mid qosol ku jaba iyo mid mataqaanaa coosh ka samaysan intaba naguma ogodiin marka waxaan idinka rabnaa gacan weyn waxaan idinka rabnaa wada shaqayn weyn haddii ilaadmo qayb walboo shaqadan nala leh inaan la kulannaan ku dadaalaynaa inaan ra'yigooda dhegaysanaan dhegaysanaynaa intaba waa ku dadaalaynaa munaasabaddan waxa ay jawaab u tahay mid kale oo xalay ka dhacday magaalada dhuusamareeb waxaana lagu soo dhaweynayay gudiga ay dawladdu u magacaawday soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug xasan sheekh abukar shabelle tv dhuusamareeb